booliska Soomaaliland ayaa xarunta CID ee Hargeysa ku xiray Jilaaga Idris Seleg oo dadku u yaqaanaan Sayidka Barakeysan. Jilaaga oo maalintii shalay ahayd la soo qabtay ayaan wali la xaqiijin sababta ka dambeysa xarigiisa, balse Idris iyo kooxdiisa ayaa dhawaan soo saaray filim kooban oo ay kaga hadlayaan musuqmaasuqa xukuumadaha. Oreede, tii waa tan xilka 4 sanaan haya. Madaxweynihiina waan haydii kuna golahay wasiiradaadkii. Sax. Soomaaydan garan. Hadii biidim kadi leey waradaa wasiirka waxbarashada tahay guulay. Ha. Maxaad u dhigtaa carruurta? Ay nimeeyo mar hajaro kniyaad. Waxa waxna Allah uga kaag maxay dhigtaan adiga? Okay, day waxbarashada caadiga u diray, Turkiga u diray. Anadeysta. Ah. Koko saaka kamera dhaay. Loo baahin. Loo baahin. Waradaa waxan kuuni. Haajay. Oo. Adu wasiirka kan xisigaad ahay. 4 sanaan xilka hayay. Imkan waxa xilka lagu celiyo. Afartan xilka hayay imka wadankii baab oo maxaa macaashid oo qaliyeen. Warskan waxna macdumar kan ka dhulka dilaalayo. Dilaalku dhulka saw kala jaray. War xaalad oo baab maxay cunaan dadku imka. Hay cunaan qurdaad yar yahay ana xalaa suud yar yahay ku qaliyeen tahan. Bis marka balweynay waxa cunaan waas ku qaliyo waxa cunaan eeg. Warskan badalka iga keen doonta. Soo diga labadii broadband maanta dhulka siiyay kadib kuma yeelan. Wii yala. Sax. Walaal Sheikh Ibrahim. Yadu sirki diinta qafay maxaa waxaan ku xiray jarqan kan iyo cabaayadaha. iyo ma garanayo noocyadaasu ee dawladdu dushayga saartay baanay inuu walu karbaash walu heeriyeeyo haayo saraftaydii yareedna way wareegtaayo labadaas ka sheekaysanayo wala buudnaano sax imadawyada tahay bishii xayada ka horumisay fiqal dhamaan wasay ka qadama aad ayuu shoo sii gaar dhamaan labadoo warun warun shugida ka horumiyay shugiba laba qabto waanu kan samayn buu laakiin tan wasiirada kuma ka dhaafsaxa qaarun ma dhaafsaxa waxa hidda wasiir dawladdeen wa taas hadda dadkii ugu xilliga sabab suuya shan sanad ma suuya waadana kabaag ma maasba oo maasa shan sanad ma dadan qabsata gaajha loo dhiman doona hay kabaaga wala qani doona wallahi in kabo la ilaalinay maask wallahi taas aanu ku wadayna idin ku shaqo mid taas qabsana taa la qadariyo fi amani ilaah fi amani ilaah ni wala shaqo aad qabsal kaaga dhawsha ka wad idris selig waa jilaa muqaalo kooban baraha bulshada ku baahiya waxaanu leeyahay bar youtube isagoo kaga hadla xaaladaha bulshada ka taagan. Idris oo la filayay maanta in maxkamadda gobolka Murad Jeex la hor keeno si ciidanku xukun xalaalayna amaba rumaan u qaataan ayaan maanta suuroobin arintaasi. Dadka baraha bulshada ku xiriira ayaa si weyn uga faadceliyay xadhigga Jilaagan oo ay sheegeen inay sharci darro tahay. Sidoo kale xildhibaano, garyaqaano iyo siyaasiyiin ayaa xukuumadda Soomaaliland waxay ugu baaqeen in Idris Seleg ama Sayidka Barakeysan loo soo celiyo xurriyadiisi. Axmed Saki Ibrahim, CBA, Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.